fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. fadlan iska ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran, laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqeyda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxa ay ku qaadi karaan cudurka. sidoo kale fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareeraysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska. si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga ilaa aad gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaqdo. marka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, afkaaga ku dabool laabatada suxulka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. sida ugu fiican ee looga hortagi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan. dadka gacanta ha ku salaamin. ha tagin goobaha dadka badan sida maqaayadaha shaaha, shaleemooyinka, garoomada kubadda iyo hoteelada. guriga joog haddii aysan xaaladaada caafimaad fiicnayn. haddii aad ka shakiso inaad la kulanto qof qaba cudurka COVID-19, waa inaad guriga joogtaa muddo 14 maalmood ah. sidoo kale kuwa guriga kugula nool waa inay kula joogaan si aanay fayraska ugu faafin bulshada dhexdeeda. haddii aad dareentid in neeftu ay ku dhibayso, fadlan wac nambarka caawinta dawladda ee 449. la soco oo raac tilmaamaha hay'adaha caafimaadka dalka iyo habraacyada ay dawladdu u soo saarayso sida joogtada ah. cudurkani waa dhab, waa xaqiiq jirta, ma laha dal gaar ah ama cimilo u gooni ah. waa laga hortagi karaa, balse daawadiisa weli dunida ma soo saarin. si wada jir ah ayaan uga adkaan karnaa fayraska. fariintan waxaa idin soo gudbinaysaa dawladda Soomaaliya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا وروحي دلك يدافع عالم كي نغسو غاري واد كداوتان شاشة تلفزيون كعالمي ICW وركنا waxaa idin la socodsiinayo anigoo ah Mawlid Jaamac Farax Mawlid Galwaaq. qodobada kuwada ugu door korona waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya oo tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka daay xalay degmada Qardho. qasaare naf iyo maal bale oo ka dhashay roobabkii xalay ka daay degmada Qardho. guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee deegaanada Galmudug oo dawladda ka dalbaday in la soo gaarsiiyo deeqdii ay horay dawladda ugu ballan qaaday. dhalinyarada taakula tusmo ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Cabudwaaq. qaar ka mid ah dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo oo ka cabanayo xaalad nolol xumo oo soo wajahday xilligan. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse u diyaar garooba goor dhow warkii oo faahfaahsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. iminkana warkii oo fidsan aan ku bilaabe. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka daay degmada Qardho. sida uu warbixintan inoogu dhameystirayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Jalaqsane. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu dacsi u diray musiibada nafta iyo sidoo kale tamaalka leh
ee ka dhalatay daadadkii fatahaadaha lahaa ee ka dhacay magaalada Qardho waxaana ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago shacabka iyo sidoo kale dowladba ay u gurmadaan dadkeena ay soo gaartay dhibaatada xooggan madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay murugta ay leedahay boqolaalka qoys oo hoygoodii iyo sidoo kale hantidoodiiba ku waayay daadadka ku soo rogmaday magaalada Qardho keena ay ka jirto halista caafimaad oo la tacaalida aynu isugu geynay ammaan iyo sidoo kale muruqba waxaan idinla qaybsanayaa murugada iyo sidoo kale dhibka inaga oo xooga saarayna sidii aynu uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska u nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatada dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer guuraaga ah waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha maadaama lagu jiro xilli roobaad ayuu yiri madaxweynaha qaranka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyay isu gurmashadii iyo sidoo kale isgarab istaagii ay isu muujiyeen dadka deegaanka gaar ahaan dhalinyaradii xalayto oo idil u taagnayd samata bixinta qoysaska iyo sidoo kale dadka u nugul madaxweynaha ayaa faray xukuumaddiisa in ay guddi gurmad qaran ah u saarto musiibada daadadkaasi ku soo rogmaday magaalada Qardho Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa alle naxariistiisa janno waxa uu weydiiyay dhammaan muwaadiniinta ku shahiiday daadadkii caafimaad degdeg ahna uu siiyo kuwa ka waxyeeloobay daadadkaasi Maxamed Cabdi Jalaqsane wararka TV-ga Caabudwaaq degmada Caabudwaaq qasaare naf iyo maalba leh ayaa ka dhashay roobabkii xalay ka da'ay degmada Qardho kuwaasi oo waxyeeleeyay jidadka iyo magaalada burbur weyna u geystay dad badanna ay ku waxyeeloobeen warbixinta waxa inoo soo koobayo wariyahayaga Sada Galayax roob xoogan oo saacadihii la soo dhaafay ka da'ay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka ay Puntland u taqaano Karkar iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu sababay in daadad xoog badan ay ku soo rogmadaan magaalada Qardho biyo fara badan ayaa lagu soo waramayaa in ay buux dhaafiyeen xaafadaha kala duwan magaalada Qardho kuwaas oo burburiyay guryo ay ku sugnaayeen dad rayid ah sidoo kalena uu baabi'iyay goobo ganacsi waxaana sidoo kale jira dad ku dhintay daadadkaas taliyaha qaybta booliska gobolka Puntland ay u taqaano Karkar Gaashaanle Cabdi Casar Yuusuf ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen in daadadka ay ku dhinteen 3 ruux balse dhimashada ay intaas ka badan karto maadaama wali dad maqan baadigoob lagu hayo sidoo kale waxa uu hadalkiisu intaas ku daray in dad fara badan la soo badbaadiyay ciidamada booliska gobolkana ay wadaan gurmad kala duwan oo laga soo badbaadinayo xaafadaha qaar ee magaalada Qardho oo ku go'doonsan guryahooda maamulka gobolka Karkar iyo degmada Qardho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay wadaan gurmad ballaaran hayeeshee ay u baahan yihiin in la caawiyo maadaama daadadka ay yihiin kuwo xoogan wararkii ugu dambeeyay ee saaka aan helayno magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegeen in inta badan xaafadaha magaalada ay daadadka saameeyeen isla markaana dadka qaarkood la badbaadiyay halka kuwa kale xaafadaha qaar ku go'doonsan yihiin Sada Galayax Gulwade CWTV magaalada Caabudwaaq guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee deegaanada Galmudug ayaa dawladda ka dalbaday in la soo gaarsiiyo deeqdii ay dawladdu horey ugu ballan qaaday oo wali soo gaarin sida warbixintan inoogu dhameystirayo wariyahayaga Mahad Basheer Xilif guddiga ka hortagga ee caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in lacagtii loogu talagalay deegaanada Galmudug in looga hortago caabuqaasi aysan wali ilaa iyo xilligan soo gaarin gudoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta kula hadlaysay goobta xakameynta ayaa waxay dhanka kaleeto ka warbixisay in ay diyaar garow ballaaran galeen deegaano badan oo Galmudug kamidana ay ka wadaan olole looga hortagayo caabuqaasi dhanka kalena ay diyaariyeen goobtii loogu talagalay in dadka caabuqaani uu ku dhaco lagu karantiilo ilaa maanta shaqadii Soomaalina may hakan oo dhowr degmo aan waxaanu ka wadnaa sida arkaysaan hadda qolalkii la diyaariyay isolationka horena waxaa jiray meelihii testiga laga qaadayay dadka lagu test gareynayay oo weeyga hore madaxweynaha noo furay ka horna intaan guddiga la sameyn 3 bilood way dhan tahay ay wasaaradda caafimaadka ka sii shaqeynaysa wacyigelin iyo dadka in wax loo sheego raadiyaasha reer Galmudugna ay caawinayeen sida Sanchez-na iyadoo kale ay caawinaysay waxaan rabaa 2 kelmadood maanta inaan dhahno federaalka
sidoo hore noogu ballan qaaday prime ministerkeena xasan cali khayre tan maalintuu ku dhawaaqo yiri 1 milyan aan siinayaa dawlad goboleedyada ilaa haatan kor baan fiirinaynaa wax aan hayno malaha maanta waxaa noogu sii daran oo ka daran dawlad goboleedyada kale inay lacagti gaartay oo $500 milyan ay wada qaateen 500 annagana inaan $10 aynaan haynin marka say ku dhacday ma naqaano dawladda federaalka waxaan leenahay gobolkan awal buuba tacbaan iska ahaa oo budget aynaan haysan duruufo adag aan ku soo shaqaynay maanta oo cudur jiro ma sidii xamar loogu baaba'ay baan la sugayaa inaan dadku baaba'ano waxaan ku shaqaynaa malaha gacmaheena waa xiran yihiin marka federaalka waxaan leenahay masaajidka ciyaarta ka daaya lacagta ama waa nasiiya ama iska haysta idinka idin jirtaa waa mahadsantihiin hadalka guddigani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Jubbaland dhankiisa uu sheegay inaysan soo gaarin dhaqaalaha loogu talagalay in lagu xakameeyo caabuqani iyadoona ay dawladda federaalka hore u sheegtay inay si degdeg ah u gaarsiin doonto maamul goboleed walba lacag gaaraysa $1 milyan waa Mahad Bashiir Ismaan Mahad Xilif CWTV degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ururka dhalinyarada taakula tusmo oo ah urur ka shaqeeya u gargaaridda dadka tabaalaysan xilliga Ramadaanka ayaa deeq raashin gaarsiiyay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Cabudwaaq warbixintan waxaa mar kale inooga diyaariyay wariyahayaga Maxamed Saciid Jalaqsane ururka dhalinyarada taakula tusmo oo ah dhalinyaro caawisa dadka danyarta ah kana howlgala degmada Cabudwaaq gobolka Galgaduud ayaa bilaabay wajigii labaad ee deeq raashin ah ay ku gaarsiinayaan walaalahooda tabaalaysan ee ku nool degmada Cabudwaaq deeqdani oo isugu jirtay bur bariis saliid sonkor iyo sidoo kale cabitaan ayaa waxa ay gaarsiiyeen dadka danyarta ah si ay u afuriyaan walaalahooda aanan awoodin inay afuraan khayr iyo baraka Allah siiyo waa ka gudoonay waana soo gaarsiiyeen إلهي وخير قبان وقبرنا آخري أدنك عذركنا الله كنتشي الله جيسك الله كمري دقيقة ونسوق إلهي إذن كي وعلى سو سكر صح بر صح تمر صح سريد صح أنت توحس كلام محل لا مركم حسنينتي حسنينتي خير الله سي وعلى الأحبار كلا الله كريم dadkani deeqda la gaarsiiyay ayaa waxa ay isugu jireen dad waayeel ah aqoon iyo sidoo kale kuwa qaba baahiyaha gaarka ah sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha ururka Cabdicaziz Sheekh Nadiir iyo qaar kamid ah culimada deegaanka anagoo ah taakula tusmo organization oo ah dhalinyaro isku xilqaamay oo aad baraha bulshada in badan aad la socoteen waxa maanta oo taariikhdu 27 bishii Afraad 2020 kuna aadan afartii bishii Ramadaan barakaysanad aan ku jirno horaanteedii waxaan wajigii labaad ee maanta aan bilownay deeq raashina oo aan gaarsiinaynay dad walaalaheena oo tabaalaysan degmada Cabudwaaq dadkaas oo iskugu jira dad waayeela dad agooma dad xanuunsan dad dhimirka ka xanuunsan dad baahiyo gaar ah qaba runtii dadkaas waxay iskugu jiraan dad aad u tiro badan oo maaragtay baahiyahaas gaarka qaba runtii una baahan garab istaaga dadka walaalahooda haddii sidaan ogsoonahay qaybtan dambe oo wajigan labaad ah runtii waxa ahayd qayb wajigan aan ka ururnay magaalada Cabudwaaq taasoo iskugu jirtay deeqa iskugu jira raashin lacago aan magaalada dhex maraynay taasoo aan ka ururinaynay magaalada Cabudwaaq wajigii hore runtii waxay ahayd dad muxsiniina oo deegaanka ka maqanaya soo dhiibtay laakiin wajigan hadda ah runtii waxa weeye waa waji aan degmada Cabudwaaq ay ku tabaruceen $1 $2 ay u gaarsiiyeen anaguna aan ka ururaynay har iyo habeen aan ka seexan intaasna aan goobaynay bal wax dadkaas lagu afuriyo oo isugu jira dad xibnaha ka dhiban ama curyaanha ama midlaan ha ahaade iyo kuwa macnaha waxa weeye sida saga tabaalaysan waxba aan haysanin insha Allah taala waxaad garanaysaa Ilaahay subhanahu wa taala inuu tacaawunka aad iyo aad u aamanay oo ku booriyay dadka muslimiinta wa tacaawanu ala albirri wat taqwa sidoo kale nabiga kaleey salaatu wasalaam uu bararujiye uu yiri qofka walaalkii xaajadiisa ama dhibkiisa faydo Ilaahay subhanahu wa taala kurbadiisa ayuu fayday maalintii yawmal qiyaamo walaalaha muslimiinta oo codkaanaga u gaaray waxaan ugu baaqayaa inay ka fikiraan walaalahooda dhiban oo bulshada ku dhex dhiban in ay dadaal u sameeyaan oo kor u qaadaan ku baraarujinaa insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inuu xibintaan ay ka sii weynaato oo magaalada marka waxaana way arintan waa markii labaad ama wajigii labaad oo waxa weeye la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ama waxa baahiyaha gaarka qabo waxaana hadda waxaan wax la gaarsiiyay 22 qoys baa hadda waxa weeye wax la gaarsiiyay waxyaalaha la gaarsiiyana waxaa kamid ah bur bariis sonkor timir cabitaan saliid
kalluun intaasa waxaa la gaarsiiyey marka waxaana la baxay raashinkaas iyo deeqdaas dadka aan gaarsiinay bulshooyinka reer Cawdaaq baa la baxay waana uga mahad celinaynaa siday waxaa weeye dadkooda ugu gargaarayaan waxaan filaynaa inta kalena inay ku dayin doonto waana sii wadana insha Allah taala hadduu Ilaahay idmo inaan waxaa weeye arrintan aan sii balaarino waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo waxaa weeye ayaguna mar walba na garab taagan wabillahi tawfiiq. ururka Taakula Tusmo oo ah dhalinyaro si isxilqaan ah u shaqeysa ayaa baryahani ka waday degmada Caabudwaaq dadaalo ay ugu gurmanayaan walaalahooda wax la'aanta ah ee ku nool degmada Caabudwaaq. Maxamed Cabdi Jalaqsana TV-ga wararka Caabudwaaq degmada Caabudwaaq. qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo ayaa xilligan ka cabanayo xaalad nolol xumo oo soo foosaadhay sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaha inooga soo warrama magaalada Baydhabo Khalid Cabdi. waa xirada barakaca ee Wasiila waxaa ku nool ilaa iyo 146 qoys waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo ah malaha iskuul iyo xarun caafimaad oo u adeegta dadkan. waxaa magaalada maalmihii u dambeeyay ka qubanaya roobab dadkan ma haystaan meel ay kaga gambadaan. maraan booqday waxaan la kulmay gudoomiyaha Wasiila oo kaga warbixiyay TV-ga caalamiga ee CW siday dadkan u nool yihiin. hadaladiisana waxaa ka mid ahaa magacay Wasiila tuulare ilaa maydegnya lamasan yamal band degni markii inka horeyti ay ama gargaarseedii guryaal oo ko ambastay guryaalkii bacadi tariiqintii kulaleeti xiyad oo meel raayis gargaar ahata dawlad walsiidi ma lahayna meel raayis ma qaban qoob oo dhismo oo walbarasho ma qaban meel raayis nadaafada ma haysadaan mas'uul ma haysadaan muddo tala ku wareegdi sanadii wal hadda la roogo baddo old fashion heliga tasoon ku tala daafi ya meel raayis wal yarsiidi yoon afar bilood wal qaadan wal raayis midii oo dambeeyaan horiyaal hata kaarko dambeeyaan wal kadiba yoon hata meel raayis wal qansali بني آدم ما الرئيس ما تعرفس إلهي فلشي ولد فلشي بدانا إني كرجال بيجتكه سما فلك دوما نسي كنت كمان كنولا بقول أفرتي نيكوسيا كنولا ما الرئيس ما هاي سدان داو ما هاي سدان هو يكل ما هاي سدان تقولي بما الرئيس نورله وسداش تانيس كفل ناين ما الرئيس إيه هذا ديو نسكوليدتو. dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka Wasiila Xabiibo Maxamed Xasan oo ka hadashay xaaladda nolol ee ka jirta kaamka iyadoo ugu baaqday hay'adaha samafalka inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. anoo magacay Habeesheeg Manuurade Xabiib Maxamed Xasan Aliyare may baaha kaamka Wasiila gudoomiye ku-xigeenshay may baa cabasho ee jeedisadaane inay dhibaato badan iidan qabno bulshada oo inta ka nool iyada dhibaato badan qabto muddo 3 sano iyo inta ka noolna wal oo may la raayso nateedo gargaarka hano deeri ma sheegana marle world fashion am dootado qofood wal noo siidi 7 bilood hor iyo 4 bilood hor wali haytay bamatoosiyow tan ka daran hata baan hayta kulay siin baraga haytan wal oo may baa il wal aragaas ilaalmo ka dhonta leeray siin baan dhoogin araga haytan baahida biilaanta elkum el shaat ee rawlan kum sheeg qabnana tabihan siyaane bihan in kusokaya baahida urkun yaal roobkun manateen iska saseedaha indad waayelin ay siin baraga hayta masaakinta doonta fuul manateen iska seedeen amin hoob roobko tikisa male oo biyo eden ba fuulo yaan iska seedeen lamado isdiido anta kale wala ku guuray dad masaakin ay horadeeno idoo muslimka ay sheeranka bayan hata jarta كل إن شاء الله هو هذا جرجار كما يورثان السين كدخس بدن إني جرجار دق نهني لدير هدي لهاي كرالنا. Khalid Cabdi Ibrahim telefishinka caalamiga CW magaalada Baydhabo. guud ahaanba daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerayaa war wixii dalka iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka caalamiga CW warkana waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Mawlid Jaamac Farax Mawlid Galwaaq aniga iyo intii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.